الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ كل وعنا ونكسن دعوذ يا الملك استنقد دعوان إنسان كن سلوا دروح نجس وقاري جيجا سمالد ودكتة يا عالم كأنتي سكلا وركنا هدي الله هو دلوا قلاد وحد لس عسين إنسان جوا اسم محمد بكر هذا بدأ وركنا دين هنا بدور كرونا وحا كمدا gudoomiyihii hore ee gudida ilaalinta dabagalka hantida qaranka Soomaaliland ayaa sheegay inaanu xilka ka qaadi karin gudoomiye baashe xildhibaan ka tirsan guddi hoosaadka gudida ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland ayaa sheegay inuu damac kaga jiro xilka gudoomiyenimo ee gudidaasi kadib geeridi Kofi Annan ayaa madaxweynayaasha caalamka qaar ka mid ah ay sheegeen inay geeridiisa aad uga xun yihiin cabitaanka lagu agcabo caruurta sigaarka ayaa la sheegay daraasad laga soo saaray in ay caruurta noloshooda dambe ay aad ugu xuntahay daawadayaal intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idin hayno haatan u diyaar garoobo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan